madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa aqalka madaxtooyada ku martigeliyay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kante Foster iyo ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka u qaabilsan dowladda Ingiriiska Nick Dyer. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar. Waxaa magaalada madaxda Jubbaland ee ku meel gaarka ah Kismaayo soo gaaray wafdi ay hoggaaminayso safiirada u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya Madam Kate Foster iyo wafdi ay hoggaaminayso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada u qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaalla iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen xog aad u baahsan ee qoto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeen insha allahu inay dadaali doonaan inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doonta u tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii sameyn doonaan advocacy ee olola badan sidii dadka loo caawin lahaa. Iyadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha sidii dadka loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna. Waana hadda way aanba bixin wafdigii. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay gurmad baaxad leh sameysay taasi oo ku aadan in abaaraha dadka ay saameeyeen la gaarsiiyo. Kulankan ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligan ka soconaya dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe kulankan waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Maxamed Cumar Jaamac, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Axmed Xuseen Baraki wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Cumar Guuxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.